لا إله إلا الله محمد رسول الله صلوات الله. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إذا وضعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت يا ويلها أين تذهبون بها، يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمعه صعقا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. حمدا لله، إلهي بانكم هذين مساجدك جامعة إن قصوا كل ميي، والله كل جين وحن دوننا ما ركتان إلهي ندوان. أئمتنا يا علماءنا أخيارتا خير كبدن لمساجدك إن قصوا دويسي يا مجمعنا بركيسن كنا هلا يا كنا لا هلا يا أنت نبوحنا نباهنا إلهي ندوان. يعني إلهي ودوانو وأنا آخرتنا أودي أرجرونو وأدويتنا كقاعدنا diin waxaan ahay ninka ka qaata uu khasaaray. nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. ilma dhashay haddaad maqasho noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. hebelow dhintay haddaad maqashana noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. aakhiraduna way bilaabantaa iyadu dhammaad ma leh. haddaad maqasho hebelow dhintay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyna ka badnayd baana u bilaabantay. hebel baa go-ay inaku markaan maqallo markaaba waxaa la isweydiiyaa dadii adduunye muxuu ka tegay. caalamka samada dadka khalqiga ku noole malaa'igtuna waxay isweydiiyaan hebel maxaa ka soo horreeyey. inaku markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqalno hebel baa go-ay muxuu ka tegay, laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey. nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kay noo sheegay lahaa maydka marka la qaadayo buu nebigu yidhi degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii wada hadday ahayd naf wanaagsan oo ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna waxay leedahay anu waan liibaanay horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba-an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna waxay leedahay tani way khasaartay, halkee baad ku wadaan. hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insaga un baanan maqlayn. hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aasayna way argagixi lahaayeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. cabdillaahi bni cumar bnu khadaab baa lagu yidhi asxaabta nebi maxamed may qusli jireen? haa way qusli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. malaa'ig may ahayna bashar bay haayeen, sida inaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida inaku reere iyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin qulubtooda waxaa ku weynayd ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyagoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qusquslayaan. markaa buu nebigu ku yidhi low aghartum
ذكر هادم اللذات لشغلكم عما أراكم عنه يعني الموت هذا مع دميها حصوصتي سي شيكدي ساعد بدسن لهيدين بو نبي غوري قصل كا انغو اركايا واد كمشغول لهيدين بو نبي غوري عليه الصلاه والسلام هذه أصحابتي نبي محمد أيوب بهذين مر والبين النبي قدول جوجو وإلهي حسوسيو ودمشق حسوسيو وآخرة حسوسيو إنكم ما أنت الزمن كان جوجنا زمن الفتن زمن فتنتي هي مشاكل كأي بتان هي فساد مر والبقويا لنا إنتين وقباهي بدلنا هي أصحابتي نبي محمد إن مر والبلين حسوسيو إلهي لو كلن كيسا آخر إن جرت إن لو حسوسيو إن وقبر كادم بي إن لو حسوسيو وأرن لقب مارمان وكل جنا نو وضباهنا haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa qosolka aan nagu arkaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maad haleesheen maanad qososheen waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay anu gurigii keliga ayaan ahay anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay anu gurigii madoobaa baan ahay waxaad iga shaqaysato unbaad isoo dhiganayso iga heli doontaa nin reer madiino ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam markii qabrigii la geliyey iilka la duldhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaalkiin ilaahay dembi dhaaf u weydiiya su-aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana ilaahay u weydiiya haddaa su-aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo su-aasha qabriga waa maxay waa saddexdaas su-aalood weeyaan man rabbuka man nebiyuka maa diinuka mar allii marka qofka innagu aan dhigna qabriga een ka imanno ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba malag baa u iman doonta alfataanaan deedna way fadhiisinayaan qofka saddexdaas su-aalood bay qof walba weydiinayaan hadduu boqor yahay waa la weydiin hadduu caalim yahay waa la weydiin hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin hadduu faasiq yahay waa la weydiin bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su-aalood waa lala sugi doonaa man rabbuka ayaa ku rabbaynayey ayaa ku quudinayey ayaa ku arsaaqayey ayaad caabudaysay ayaad baryaysay ayaad rajaynaysay ayaad tala saaranaysay maa diinuka diintaadu maxay ahayd dhaqankaagu muxuu ahaa maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay man nebiyuka ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda ilaahay garanayay ee iimaanka qabay ilaahay baa yidhi yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira ويوم يقوم الأشهاد إلهي تبارك وتعالى قفك مؤمنك إيمانك قبا صدح ذا سؤالات قبرك قفل بلقوة دينيو إلهي بقفك مؤمنك كسي دونه إلهي بس جوابته حليشين دونه ولا ليال إلهي نهي نقصو الله نقصو الله نود بريو صدح ذا سؤالات بقفك سلوي دين دونه مركا مؤمنك أدوية دوشيد إلهي كقبقى إلهي ما أركن لكن رمي مخلوقا كون موغدا مخلوقا دركيسا لكن خالق لما أركا دونك انت اللي جو جركا دركيسا لكن روح لما أركو أدوية دركيسا لكن آخرة لما أركو انت دونك اللي جو منافع العقد دركيسا لكن منفعة الصلاة دي منفعة الثواب كما أركيسد وغيب آخرة طالب وقوتو سندونا شيء كما أنت مشاهدات كإنه موغدا ayaa hadhowt wala noqon doona muqayabaat wax ka qarsoomay buu noqon doonaa shayga qaybka maanta ka qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada imaadod aragto ayuu noqon doonaa maanta adduunyada ay noo muuqato aakhira ay noo muuqato laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalo dhinto laqad kunta fi ghaflatin min hada fakashafna anka ghida'aka fabasaruka al-yawma hadid waxa la oran doonaa daahi xijaab ayaa ka saarna noloshan laakiin maanta daahi xijaabki ka saarna waan ka qaadnay aragaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa oo adduunyadii baa noqon doontaa qayb bay noqoni doontaa ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii hadduu cuquubadii ilaahay cadhadii buu arkayaa hadduu khayr ahaana thawaabkii ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay aakhiradiina wax ku muuqatay noqoni doontaa markaas marka ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo
لكن آيات كلا حيبا الأركيا ومن آياته الليل والنهار هبينكو آيات ويان آيات ومحي معنيه وعلامة إلى هجرتان كيسا لغو قرانايو مالنتو علامة إلى هجرتان كيسا لغو قرانايو قوغي يجيلالكو علامة إلى هجرتان كيسا لغو قرانايو noloshii geeridu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo labiyo dhidigu waa calaamo jiritaanka ilaahay lagu garanaayo faqriga iyo qinadu waa calaamo ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in ilaahay nidaamkiisu caalamka u shaqaynayo laakiin nidaamka ilaahay caalamkan uu ku maamulayo waa nidaam qayba waa laynaga qariyay ma arki karayno sida ruuxda jirka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin gacanta dhaqdhaqaaqeega arkaysaa dhegta maqalkeega aad arkaysaa lugta socodkeega aad arkaysaa madaxa dhaqaaqiisa aad arkaysaa laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan laakiin gaal iyo islaam halka markuu qof ka dhinto intuba qofka ka dhintay way u ooyaan haddaad tidhahda maxaad la ooyi waa kan qofkii gacan kama goyn lugna kama goyn dheg lagama goosan oo dhan yahay jirhkiisii oo dhan uu dhan yahay maxaad la ooyi haddii la yidhaahdana kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaaba meesha ka baxay shayga qiimaha la waa maxay waa ruuxdii oo ruuxda maad aragtay may si aad u garanaysaa qalbiga ayaa garanaya alqalbu yudriku alxaqaa'iq bay yidhahdeen culammadu qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan ruuxdu waa qayb waa lagaa qariyay ma arki karaysid laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa caalamkan aad arkayso dhan waxa weeyaan waa kaljasad weeyaan nidaamkan caalamka oo dhan waxaa ku hoos jira nidaamka ilaahay iyo nidaamulghayb la yidhahdo marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu ilaahay cilaaqa la lahaa su-aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka waxuu yidhi aniga rabbigay waa allah buu leeyahay meheradaydu ima rabbaynay allah baa i rabbaynayey dukaanku ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayey beertu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayey dowladdu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayey xooluhu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayey anu kuma noolayn waxaan adduunyada dulya alloo dhane bal amarka ilaahay baan ku noolaa laakiin su-aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato leedaha war maxaad ku nooshahay nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho dakhligiisu halkuu ka soo galaba markaaba kuu sheegay mid muxuu ku odhan wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay mid wuxuu ku odhan ciyaalkiibaa dibadda u baxay oo kuwaasaa ku noolahay haddayna baxeen maba noolaanayn mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay beer mid wuxuu ku odhan aqal yar baan noo karaysan oo ku noolahay reer jibuutina waxay yidhahdaan lataraadkii baan ku noolay lataraadkii macaashkii may waa inaad tidhahdaa ilaahay amarkiisaan ku noolahay annagu الذي يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحييني وأصول الإيمان أصول العقيدة وإن قفك قرتا دودا هذا استعمال ليس شفاء الله ما سعته شفاء حق إلهي بكتم هذا دكان قاقي مهرد هذا يسوق قاقا وأسباب وياه لكن رزق حق إلهي بكئمنا وإن أدقرت ربك هو الله وياه معبودك هو إلهي وياه كعبادة متيستوى إلهي وياه كبرية متيستوى إلهي وياه كالرجاء متيستوى إلهي وياه كعبسدة متيستوى إلهي وياه كليجي رجاء كليجي كعبصو كليجي بريو بعد هذا كليجي وشهو ربك هو الله دين تيدنا الإسلام رقم كيك هو إسلام وحكى لأنكم الرقم وحكى لما أمسني دين بانو نولهي دين بان برانيا دين بان كشقينيا قفك دين بان كجعلانيا دين لأنا وكنا عيا من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان برسول كويري نكا هدوح بحن إلهي درتي أبحن هدوح منعن إلهي درتي أمنعن هدو عد جعلان إلهي درتي أجعلان هدو عد نعي إلهي درتي أنعي كاس إيمانك وأنا ما يسترتيب النبي عليه الصلاة والسلام وأين النقطة قف لله أنه لو تاريخ الصحابة قلت على سيرة علي بن أبي طالب ننبا هل من مبارز وحل معركة مسلمين دون حقا أي جوغان قال دون حقا أي جوغان
ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaca oo yidhi hal min mubaarisin ayaa macrakada igu soo dhacaya cali baa u dhacay radia allahu canhu cali ibnu abi aalib ninkii intuu qabtay buu lagday markuu seeftay qaatuu yidhi geli markuu isidhina cali ibnu abi aalib oo ninka kor fadhiyay buu qandhuuf wejiga lagaga tufay markaasuu cali qandhuufaa lagu tufay wejigaa lagaga tufay gaalkiina dhulkuu jiifaa calina seeftii buu haystaa qandhuuf baa lagu tufay cali oo sarreeya